fiidiyoogiina waxa ku saabsanaan doonaa install greenta waxyaabaha ka horeeya ama ku xiran inaynu create garayn karno app React Native ama project React Native. Haddaba inta aynaan u gudagelin inaynu create garayno project React Native, waxa ka horeeya inaynu helno waxyaabahan. Ugu horreyn waa inaynu helnaan Node.js ama install garayna Node.js, kaasoo inoo siin doona laba component oo markaasi inoo suurtagelinaya hadda doona inaan create garayno project React Native. Haddaba si aynu ula soo degno Node.js, waxaan soo koobiin doonaa linkigan ku jira slide-ka. Kadib waxaan tagi doonaa website-kii uu markaa lahaa Node.js. Labada download, labadooda version waxay kala yihiin, midna waa kii ugu dambeeyay markaasi app running-ka ahaa ama qayb ku jirta trial ama probation ku jirta oo loogu talagalay markaasi loo gudbo, laakiin waxyaabo badan oo hadda lagu soo diray dijaabo ku jirto. Waxaan soo dejisan doonaa inagu kan recommended-ku ku qoran tahay oo mar walba kaas ayaa ahba inaad la soo degto, sababtoo ah kan kale waxaa laga yaabaa inaad la kulanto errors ama cilado si markaasi aad uga gudubto waxaasoo dhan. Waxaa haboon inaad kan recommended-ka soo dejisato. Marka kan bayn la soo degi doonaa, qaadkiisu ama size-kiisu aad buu yar yahay, 7 MB weeyey. Markaa download-e, kadib soo deji. Hadda waxaa ii dhammaaday download-kii Node.js-ka. Kadib waxaan leeyahay open si aan u soo kiciyo setup-ka. Kadib next, license agreement-kana next. Default location-ka waxba ka bedelin next-de. Halkana by default-keeda ku daa waxba ka bedelin. Waxaan leenahay next. Halkan baynu oranaynaa automatic install necessary tools-ka halka u leeyahay baynu tigta saarinaa. Kadib next, then install. Halkana yes de. Intaa waxaan kusoo gabagabeeyay installation-kii node-ka, waayo hadda inuu finish ilaahdo unbaa ku xigta oo markaas sidaa ku dhammaystiray installation-ka. Waayahay uu dhammaystiray markaa installation-kii node-ka, kadib finish de. Halkan command prompt-ka markuu kuu soo saaro, waxaad tiraahdaa enter si uu isaga sii wato markaasi dependencies-ka iyaguna Python-ka ahaa. Intaa waxaa xiga inaan soo furo Visual Studio Code. Visual Studio Code-kuna wuxuu noqon doonaa halka aynu app-keena ku develop garayn doono, aynu code-keena inta badan ku qori doono, iyo weliba halka aynu wixii dependencies aynu u baahnahay ee intaa ka sii badan aynu kala soo degi doono inagoo isticmaalina terminal-ka. Kadib waxaan tegaynaa terminal, kadib waxaan leeyahay new terminal. Intaa markaan dhammeeyo, waxaan jeegaranayaa hadda node-ka version-ka ku jira computer-ka inuu ka badan yahay 12, isla markaana haddii uu installation-kiisu dhammaystirmay, waxaan ku garan doonaa waxa ii soo baxaya version-kii markaasi computer-ka ku jiray ee node-ka. Markaa command line-kayga ayaa waxaan leeyahay node/v si aan u hubiyo node-kaygu jira markaas version-ka. Haddii halkan uu ku soo baxo error, that means mu install garaysmay node-kii. Laakiin hadduu ku soo saaro version-ka ku jira sida imika halka ka muuqata, waxaad ku guulaysatay inaad si fiican u install garaysato node.js. Istabka xiga waxa weeyaan sidoo kale inaan npm ama package manager-ka ay React Native leedahay aan hubiyo isna inuu ku jiro. Sidoo kale isagana waxaan ku hubinayaa inaan idhaahdo npm/v. Sidoo kale waa inuu ku soo baxaa isna version-ka ku jira markaa imika tusaale ahaan kan waa 8.15 weeye. Markaa intaa waxaan ku dhammaystirnay install garayntii, waxaynu ku tilmaanay prerequisite-ka. Prerequisite-kuna waxay ahaayeen wixii ku xidhan inaynu create garayn karno project React Native. Hadda waxaan u gudagelin doonaa waxa la yidhaahdo setting up environment-ka ama setting up development environment oo ah meeshii aynu ku shaqaynaynay inaynu diyaarsanno. Waxa ugu horeeya waxa la yidhaahdo expo CLI. expo CLI waa framework iyo tools inoo suurtagelinaya inaynu create garayn karno project React Native weliba si very fast ah oo aad u fudud. Markaa waxaynu soo koobiin doonaa command line-kan ku jira slide-ka oo aynu iman doono terminal-kii
waynu ku qori doono markaa npm install slash g expo cli. halka waxay qaadan doontaa cabaar bay qaadan doontaa waxoogaa marka waxaan u gudbaynaa stepka ku xiga oo ah inaynu samayno directory ama folder aynu ugu talagalnay wixii react projectis oo dhan inaynu halkaa dhiganno. waxaad tagtaa partitionkaaga sida useries, marka waxaa ku soo bixi doona userka aada leedahay ee admin userka ah kaasi fur. halkan ayaa waxaynu ku create garayn doonaa folder inoo noqonaya folderkii guud ahaan inoo hayneeyey react native projectiska. marka waxaan u bixin doonaa react native projectis oo aan wax spacey u dhexayn markaasi. kadib waxaan leeyahay waxaan sii furayaa folderka. marka folderkan wuxuu noqon doonaa folderka guud ahaan io hayn doono wixii projectis een markaa ka howl gelayo ee react native. weli wax yarba u haray installationkii expo cli-ga, marka waynu yar sugaynaa halkan ilaa uu dhammaystirayo. hadda saad arkaysaan waxaa dhammaystirmay installationkii expo-ga. haddaba waxaan u gudbi doonaa stepka xiga oo ah inaan u isticmaalo expo-ga aan hadda installationkiisa dhammaystiray inaan ku create gareeyo app react native ama project react native. intaanan bilaabin samaynta ama create gareynta project react native waxaan u baahanahay inaan tago directory-gii aan create garay ama folderkii aan ugu talagalay wixii react native projectis aynan halkaa dhigto oo yaalay imika tusaale ahaan aniga sida, kadib useries userkayga ah markaa bc, kadib waxaan tegi doonaa folderkii markaa react native projectis. kadib marka aan furo folderka waxaan soo koobiyin doonaa baadhka folderkaasi. kadib waxaan imanayaa terminalkii visual code-ka waxaan ku beesgaraynayaa anigoo ka horeysiinaya cd baadhkii folderkii aan soo koobiyeystay hadda oo ahaa react native projects. halkani waxay noqon doontaa markaa halka aan ka bilaabayo inaan ku create gareeyo react native project. si aan u create gareeyo markaa react native project waxaan odhanayaa expo init then magacii appka markaasi. kadib markaan inter idhaahdo waxaa ii bilaabmi doonaa create gareynta appkii markaa react native ahaa. halkan waxaan dooranayaa blank ama managed workflow-ga qaybtiisa ayaa waxaan ka dooranayaa minimum app as a clean as an mbt confess, sababtaa waxaan rabaa mt template ama expo project mt oona waxba markaasi aanay ka muuqan template. kadib markaan doorto waxaa ii bilaabmaya directly inuu ku create gareeyo expo folderka aan ugu talagalay react native projectska hal project oo magaciisu yahay virus app. waxoogaa bay qaadan doontaa laakiin waynu iska yar sugayna. hadda projectgiina wakaa waa ready, u dhammaystiray installationkii folderka inuu ku create gareeyo virus app. hadda wuxuu leeyahay haddaba si aada usoo u rangarayso isla same projectkan aada create garaysay, horta waxaad tagtaa folderkan aada ugu talagashay inay yeelaan fileska folderku oo noqonaya inaad tidhaahdo cd ama change directory, kadib magacii appka. kadib laakiin waxaynu samayn doonaa intaynaan soo kicinin appka oonaan rangarayn waxaynu ku furi doonaa horta isla same projectkan visual code-ka si ay noogu soo baxaan fileskii uu ka koobnaa projectkaasi, kadib baynu rangarayn doonaa. markaa waxaynu qoraynaa code dot, kadib automatical waxaa soo kacaya visual code-kii isla same directory-ga aynu joogno. hadda waa kan projectgeenu wuxuu ka kooban yahay fileskan bidix ka muuqda ay ka kooban yihiin assetsku node modules app app json kuwaasoo dhan. tusaale ahaan assets folderkaasi wuxuu noqon doonaa folderkii ay oli doonaan wixii ka kooban videos pictures
هذين نقاط ايكونز اوديو فايلز كواسون هذا بس يعني نور رنكرينا ابكينا واحنا تجينا تيرمينال ذا نيو تيرمينال هل كان واحد نخبين ان اين نتشوغنو فولدر كي ابكا ما ها فولدر كي نقود تلقلني ابي سكوردن كدي واحد رنكرينا كمان كاه اكسبو ستارت لكن انتنا رنكرينين waxaan ku horeysiinaynaa command line-ka execution policy-ga ka dhigay unrestricted waayo haddii imika markii kugu horeysay ay tahay installation-ka expo-ga computer-ku wuxuu ku qaban doonaa execution policy wax la ilaahdo oo diiday yahay inuu expo-gu uu execute garo ama marka shaqadiisi guda galo markaas aad ugu gudubto error-kaasi waxaad tagtaa slide-ka soo koobiyay command kan ku qoran kadib waxaad soo furtaa PowerShell command ka command line PowerShell ka adiga waliba ku soo kicinaya as an administrator kadib waxaad ku base gareysaa command line kan kadib enter de halkan wuxuu ku oran doonaa ma hubtaa inaad change gareyso execution policy ga kadib yes de adoo y taabanaya kaliya kadib enter and sidaa waxaa ku dhammaysay inaad beddesho execution policy oo unrestricted ka dhigto si uu expo uu soo kaco markaasi ama uu u shaqeeyo laakiin si aad u hubiso waxaad ran garaysaa command-kan get execution policy then markuu ku dhaahdo unrestricted kuu soo saaro markaasaynu usoo gudagelaynaa haddana aynu ku soo noqonaynaa halkii aynu lahayn aynu ka ran garaynaynaa terminal ki visual code ka on run karayna marka expo start halkan marka waxa bilaabmi doona wax la yiraahdo metlo bundle oo ku kala dooran siinaya qaabka aad u soo kicin lahayd ama aad u run karayn lahayd abkan tusaale ahaan imika a wa haddii aad doonayso inaad ku run karayso abka Android emulator ama device caadiya oo USB u kelisay iyo haddaad tusaale ahaan tirada W oo aad ku soo furaysa appkan web browser keeni caadiga sida Chrome-ka iyo Edge-ka marka waxaan taabanaa tusaale ahaan inagu W si aan ugu soo kicino web browser keeni kadib markaan W taabto waxay odhanayaa waxaa ka maqan computer-ka requirements keen web ku soo kaco kadib automatically buu installation ka bilaabaya haddii uu bilaabi waayana wuxuu ku siinayaa command line-ki aad ku install gareyn lahayd dependencies-ka ku xidhan inaad ku run gareyn karto app-kaagan web ama browser ku run gareyn karto marka hadda automatically wuxuu ku soo kacayaa dabeeto web browser-kaagii default ka ku aha en waka marka automatic u soo kacay browser key hadda in yar kadib waxa soo bixi doona appka page kiigu horeeyay oo uu leeyahay page ka kaliya weeyaan appka imika waxa ku jira waxaana ku dhex qoran qoraalka yar kadib si aan ugu eegaysiyo qaabkii mobile-ka waxaan tagayaa tools development tools browser key-ga si aan ugu eegaysiyo marka qaabkii phone-ka marka qaybta dimension ka ayaa waxaan oran doonaa in phone ka phone iska dimension phone iska aan ka mid ayaan ka dhigan doonaa sida Samsung Galaxy S20 ama iPhone 12 Pro so and qaabkaas waa qaabka inuu weey ka siinaynay in waxaan inuu ku develop garin karna laakiin waxaan sameynaynaa in dib u run gareynaa appkeena oo aan ku soo kiciyo hadda emulator ama android emulator and markii hore waxaan ku soo kiciyay web browser laakiin hadda waxaan isticmaali doonaa android emulator android emulator kuna wax kale ma aha waa device keenii phone ka android ka oo virtual ah ama software ah oo aad u isticmaali karto inaad ku run gareyso oo aad ku tijaabiso app kana developing kiisa wado hadda waxa uu gaar socon doonaa inta uu appkan ku install gareynayo mobile kan virtual ka oo marka automatically u soo kacay marka waka in sidoo kale aynu ku guuleysanay inaynu dhameystirno inaynu ku run gareynay appkeenii
Android emulator sidoo kale waxaad ku run gareyn kartaa devicekaaga physical devicekaaga adoo isticmaalaya USB runtii videoga waxyaabo badan aynu fast yar gelinay waxyaabo badanna ka timbaa dhacay si aynu timeka u safe gareyno laakiin marka aad adigu waddo be patient waxyaabaha qaar si aad markaasi installationkiisa u dhammaystirto iyo inaad ku soo kiciso markaasi devices-ka kala duwan emulatorkaaga physical device-ka ama browser-ka.